بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. I understand. I understand why you go on TikTok, Clubhouse, Snapchat, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. I understand. I am not here to tell you don't go on these social medias, and I'm not here to tell you go on them. But I'm going to tell you something that is true. I can swear by Allah, every single one of you go on there for one thing only, and that is to be recognized. That is to be something on this earth. That's why you go on there, to become famous, to be known by your friends, to get the best videos that goes viral. Everybody, their dream is to have a video that goes viral. But I'm going to tell you some good things today. My topic will cover three main things. Wallahi, wherever I am in the world and I talk to young people, I always cover these three topics. I don't change. Whether you get bored of it or not,
Because these three things are the things that will make you succeed. That will make you go viral. That will make you be the best of human that has walked the earth. The first thing I'm going to talk about for 2 minutes is the prayer. The second thing I am going to talk about for 2 minutes is your mother. The third thing I'm going to talk about for 2 minutes is the Quran. If you have a portion of this every single day, wallahi, you will succeed on this earth and in the hereafter. But I will start with this. One of the Sahabas, he said, Umar bin Khattab, he said, we were a disgraced nation. We were a nation that was humiliated. And Allah honored us through Islam. And if we try to look for honor in other than Islam, then Allah will humiliate us again. My dear respected brothers and sisters, the first thing is very simple. Wallahi, you know, the salah, I always talk about this. It is, you know, let me tell you something very simple. You know, all the commands in this religion, all of the commands, the sheikhs are here and they can verify. Allah told Jibreel to tell Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tell your people to be good to the parents. Ya Jibreel, tell the people to fast. Oh Jibreel, tell the people to give charity. Oh Jibreel, tell the people to take care of the neighbor. Take care of your neighbors. Oh Jibreel, tell the people to cover up. There was one command Jibreel didn't come with. The only command. And that command was the prayer. Wallahi, in itself, it shows you how heavy this command is. By yourself, a place above where Jibreel was not allowed to go. Only for Allah to tell Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, command your people to pray. Wallahi, wallahi, let me tell you something. If Allah wanted to humiliate you and make your life hard, He would not have created you guys in Jannah. Wallahi. If Allah wants to hurt you, He wants to humiliate you, put you through pain, He would have created you other than heaven. Wallahi, the prayer is so deep, it's so powerful. When you hear just the adhan, you should shake. Hayya ala salah, hayya ala falah. You know what that means? That means hasten to prayer, hasten to success. You want to succeed? You want to succeed? Hasten to prayer. Allah's telling you, nobody else. Number two, I mentioned this in a video before. You know, Shaytan, and I mentioned this several times, Shaytan was kicked out of heaven. For what reason? Why did Allah tell Shaytan, get out of the heaven? Why? You know why? Because he did not want to make what? Sujood. Not to pray, he did not want to prostrate. Allah told him, leave. Leave this heaven. Now I ask you something. If Allah kicks Shaytan or kicked Shaytan out of heaven for missing one sujood, you are not praying 5 times a day. You know what that means? That means you're missing 34 sujoods every single day. What should Allah do with you? Allah kicked Shaytan out for missing one. Every day you don't pray, you're missing 34. What should happen to you? You answer that question. Moving on to your parents. Wallahi, I tell you something. Very easy. Me, I always talk about my parents night and day, and I don't get tired. I do not get tired. You know why? Because Allah says, look at this. Wallahi, you know, the deen is so easy, you make it hard. Allah says, if you want to enter Jannah, if you want the best of places in Jannah, if you want to enter from any gate, upon you is one thing. Birrul walidain. If you want to succeed, be good to your mother, be good to your father. Wallahi, I don't know if you know maths. I'm very bad at maths. The calculation is so easy. I'll tell you this. You do TikTok, you do social media, so you can go viral, so you can succeed, so you can make money, so you can live a lifestyle that you want. It's all for success. I understand that much. Leave social media for a second. You know, PhD, degree, memorizing the Quran, wallahi, all of these things are easy on one condition. You know what that condition is? If Allah is going to give you something that no eyes have seen, ears have heard, but cannot imagine, Allah is going to give you Jannah because
Even your mother, what's this place? Allah will give you this place because if you are good to your parents, if you are good to your mother, Allah will give you Jannah. Now I ask you this, if Allah is going to give you something out of this world, what is successfulness? What is becoming the best in society? Wallahi, if you are good to your parents, Allah will give you Jannah. Imagine, just, I want you to think about that. A place no eyes have seen. You know, TikTok, if you get a million followers, we know this. We have seen this. Instagram, a million followers, we have seen this. We know this. But if you're good to your parents, Allah will give you Jannah. I don't know anybody on this earth today that's guaranteed Jannah. Something that we have not seen. Wallahi, it's very easy. And I always mention a verse when I'm talking about parents. I tell you something, wallahi. Wallahi. You know, I'm very sad and I'm very happy at the same time. I'm sad that we came together because two young people had passed away. But I'm happy for them because we are here, and this, I hope Allah puts on their scale of good. And I hope Allah uses just this to erase all of their sins. But you, listening, you have another chance. Wallahi, you have another chance. You're not close to your parents, fix it. You're not close to your mother, fix it. I tell you something, you're always here, you know, the Shaykh's talking about in the Quran about being, you know, having bilal waliday, being good to the parents. وَلَا تَقُلَّهُمَا أُفِّنْ. You know this, you're always here, don't say off to them. You always hear this. It's a verse that is classic. But I tell you something today, wallahi me, when I hear this verse about parents, it destroys me personally. It hurts me, it brings me to tears. And if you've got a mother today, wallahi fix it. Allah says, you know, let me tell you something. You know, your mother, I mentioned this before, your mother was young, she was happy, she was beautiful, she was healthy. Wallahi, she was doing the best, just like you guys are sitting there, until you came along. Until you came, and then you made your mother weak. You made your mother, you know, when you go home today and you look at your mother and she's sick, she's got diabetes, and she's got blood pressure, and she's just sitting on the bed. Understand this. You are the reason how it started from long time ago. Because Allah says, وَحْلٌ عَلَىٰ وَحْلٌ. You were from the time your mother gave birth to you, she gave you birth to you, weakness upon weakness. And today you're fighting her. And the last point I'm going to mention is the Quran. Wallahi, if you want to succeed, be close to the Quran. You had the brother Sheikh Yahya reciting, and the recitation was beautiful. It does something to the Quran. Let me tell you something, the glad tidings. Anything that's associated with the Quran, Allah raises in ranks. Anything that's associated with the Quran, Allah raises in ranks. Jibreel came with the Quran, so he became the best of angels. The Quran was revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he became the best of messengers. The Quran was revealed to the Muslim, so you became the best of nations. The Quran was revealed in Ramadan. Ramadan became the best of months. The Quran was revealed in Laylatul Qadr. Laylatul Qadr became the best of nights. If you want to be the best of people, be close to the Quran. And wallahi, wallahi, if the Quran was a part of your day, that day will be the best of days. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دميرنا عارس مقبل إن شاء الله. ما أنتوا أمالين تيني كفاية ليسا. ما أنتوا أمالين تيني كفاية ليسا. هل كان قبل بدن أيام إيجام موجودة. كل إيتو. نلاش عن كل شيء لوت. دميرنا فاية لنا هاي. توبادلو إني فهمت هاي. يعني سدي هنا ديجا أكاونتي إيجا. وقبوا حلو أنا وأنا جوا رحينا تيك توك ما كنا وحالي نمخ مينا وأنا داونا بديينا وأنا فيسنا and فيديوهات شهورنا private كديك توك ما كنا رحينا private خلاك بخيو على تيك توك and أنا جا أركي سين رك بدنا وحالنا حرينا أو experts دلشان أو social media experts كوه accountant بدن بتصب غير كنا أنا حري كنا بل سوارنا هنا نتسنب على إنتي لجاري كتاع الأرض كتير بقولك هكون لايك على الأرض يصير أنا حتى أخيرا دبوري كاب حني كريم بارنا بالمشي على جارلي هل كان هتان كه لو ما توقف إليه كرا 1000 أو 100000 جارسي تيك توك وحن كه لا بشي لعك تومكر أبو دري مصاب حين كتير
هذا صوب بعسد نكي بقول كنت الله يجازيه توكل هنوكه على توكل عودري هذا لو ما تكون كه لو ما تكون عودري أنا يا كل يدري يرضى سقف في العور ما جرت جارسين يروح كشقيان كم دعي إن علومي إذا كان يجمع دعي بس الدين ترى وارد في المعنى جا وحول يجمع خرني له إلى هنا وقع وصلنا صلاة إلى وارد كنا شقينا وارد قبسنا والدين ترى وارد دعنا وتدرس رادو مستقيم قال سكاينا واحد كلمة شدولة حتى إذا كان لو كنت دقة كان عصوم مش نقصه قال إلا هذا بنقرأ الله سيد الأوجي هالدين تاعنا يكون بس صومالي قفل ما صومالي عزكوا بلايين والدين تكلي جزيا حسابته ما ينظم بس أنا طبعاً تينا وأنا أول حسابته ما يتصلوا وقت يغيروا حرة وأنا كسر دبي الشاب جمال الدين شاب جمال الدين وإمام كهين كان بس جميع مس كويا رسيب اللي جسافة بدل ما كنت بيا لوقت أصلح لكن صومالي وير جسنا كنا هم اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بس انت اسال يا دكتور انا وان سو كوفيد دونا لو قسم بعد ايش شكلها قصده هو قصه وقتي عن ضعي قصده لو وانا قصه وقتي وري ضعي قصده هو كل كنا كنيانا موجه katika nchi za kiarabu nchi za kiarabu sitasema ni nchi gani lakini khalij the gulf states huko kijana alikuwa na tabia ya kuangalia mambo machafu so akawa amesubscribe katika kama vile mtu anavyosubscribe katika Netflix alisubscribe katika porn site hizi za watu wanaofanya uchafu aliposubscribe akapewa nafasi ya watu wanne ku use that password kama vile Netflix people have 4 subscribers sio one person harqa futu bihio afraqa fa istimal kar Netflix sama so موقع عسوى وحي والصفر المسمى إلى أن حنكبر إنه أرمان سنغع حفظية كوينا واحد داودة الله كمدوه إن شاء الله إلى أن هو توبد توبدو الله بعبره so وينكي محسمى أصحاب تيزيبو باسوال كاسي قفر بمقيب سي دادو كرسوني كلها وأصحاب تيز كمينة so السنة يصدح كارو داليا they end up sharing and watching so What happened? Huu kijana, kwa bahati mbaya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kijana akakufa. So kijana alikokufa, walikuwa vijana wanne, hawa watatu wakasikia vibaya sana. Wakaenda katika janaza, wakamswalia, wakamzika. Na walipomzika, yule kijana akirudi nyumbani, baada siku moja na huzuni rafiki yake, amepata email. Kwamba kuna video mpya latest imekuja ya mambo machafu angalia. Sasa yule kijana akasikia vibaya. Akazungumza na wale wenye hiyo website. Akamwambia mimi ni mmoja katika wale subscribers lakini yule aliyelipa amekufa na mimi sitaki kuangalia tena na nyinyi nawaomba mfunge. Wale wakakataa. Wakasema madam umelipa mwaka mzima sisi will share. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu kofka mahafian yani dhambi kama fi'na lakini dhambi kofka ni asis kwa kesi ya fi'a lakini dhambi kidatka kal hata dahgirisi hata in kan halka wi dibu somal law di kalana wa dawana ay asaw qabl al kujru dhambi la usala
So ani maxay idla talin lahaa qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu saciib asturo inuu ilaahay u toobad keeno dafku sameeyey laakiin dembiga xataa naftu duu ka tanbadiyo inuu qof kale inuu mushaaraka ku sameeyo. Nebiga sal alla wasalam wuxuu yidhi kullu ummati mucaafa ila almujaahiruun. Waa idinka digaya asema banantume sal allahu alayhi wasalam umma katika watu wote watasamehewa isipokuwa almujahirun. Mwajua almujahirun ni nani? Ni yule mtu ambaye anatangaza dhambi yake, hafichi, anatangaza. Ni mtu ambaye akiwa ni mwenye kupaka makeup atakuwa ni mwenye kuweka katika page watu wamwone, anafundisha wengine kupaka makeup. Ni mtu ambaye kijana anapovuta shisha akiwa mahali ana share katika TikTok na Instagram mpaka anakuwa ni mwenye kufanya dhambi kwa ni kitu kizuri kwa sababu dhambi huko hinaya markas nafta dhaif ka marka waxa arkaan waxa ku maleenay dhambi ilo ku raaxaysana laakiin qof dhambi ku raaxaysta cala bu kala kulma hawa ahate qisada labad sheekh af Soomaali maskawt baasho isaratay af Soomaali gaskowdana raali ugu tii. Tayib qisada la walaalii sheekeen la waa qiso waqti hore dhacay nin la dhaho Fudayl ibn Ciyaad raximahullah. Fudayl ibn Ciyaad wuxuu ahaa dadka waagii hore saxaabadii markay dhinteen dadkii imaanay kadib uu kamid ahaa gabar buu gabar baa jiray uu jeclaan jiray habeen buu gabadhii la balamay. Ninkaana wuxuu ahaa dadka markay wadada marayaan qaadu tarikh isbar ismaala isbar u dhigtaan dadka markay wadada marayaan meeshu dadka ku gaala wax uu ka xada. Soo habeen habeen habeenana kamida ma doonayni inuu wax soo xado gabadh uu jeclaa la balansana gabadhu asagu u sii socday dad baa wadada maraya markaas dadkii maraya musaafiriinta ahaa dadka kale ka digaa wadadan ha marinay kii inkaanka qababaa meeshii lagu sugaayo meel kale mara. Soo arrintii baa la weynaatay markuu arkay dad muslimiina oo musaafira oo ilaahay markuu yidhi dadka zakada u xaqale ibn sabiil baa xaq u leh qofku markuu goofay oo wadada maalin walba misaayada lacag baa uga aruurina markaas wuu ka xumaaday. Ilaahay wuxuuna amray dadkan oo safarka galaa inaan wanaajino anigana inaan wax ka xad heer baan gaaray inaan haddana dadkii iga sii cararaan bas asagoo gabadhii u sii socdo gabadhii oo habeenka la balamay markaas habeenaha guriga mar meel uu maray luuq muxuu maqlay qof qur-aan akhrina habeen tukanayday tahajud tahajud murugu wadaadka tukanayda ayadaa ku akhrinaya ku celcelinaya qur-aanka badanka soomaali haddaana waan garanaynaa suuratu lxadiid ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi alam ya'ni lilladiina aamanuu an takshaca quluubuhum lidhikrillah. Is it not time? Till when? Waqti ma gaari miya? Waqtiga Soomaana gaar waqtina aniga usoo noqotay. Ilaa mata? Till when aniga ay casin doontaa? Soo arrintii baa la weynaatay markuu aayaddaas maqlay uu iska ooyay uu fariistay uu yidhi aanal awaan ilaahay waada gaari waan ku toobad keenay hadda kadib kuma casina. Meeshu kalaatay muxuu u qasday Baytullaahi Alxaraam Makka meeshi buu aaday cibaado buu u go'ay qiyaamu layl iyo siyaamu nahaar markuu ilaahay u toobad keenay cibaadada badsaday ilaahay darajadii skor intuu u qaaday ma ogta qofku noqday intaa kadib ma garanaysa wuxuu noqday imaamka kacbaduu noqday marka waa nin la dhaho Fudayl ibn Ciyaad. So qisada waxaan idin sheegaya oo idinku soo qaaday maxamed qofka muminka si kasta ha u fogaado maadaama uu go-aan gaara inuu ilaahay u noqonaa ilaahay uu aqbalaya maanta meeshan yaa diyaara maanta inuu ilaahay ugu noqdo hal istaago qofka diyaara inuu ilaahay u noqdo anigaa diyaara yaa diyaara maanta inuu ilaahay ku noqdo oo wadaadaha diyaar miidin uko tayari sheekh yaa diyaar maanta inuu ilaahay ku laabto yaa diyaar maanta inuu ilaahay u toobad keeno yaa diyaar maanta ilaahay inuu ku farxiyo
هذا سؤال ويجب أن يجب أن هذا سؤال أبقى بسي ولا فعل سؤال أبقى دعينا ناني كتائركم فرائش الله صوت تلتوكو ناني كتائركم فرائش الله ناني كتائري كد الله وطوك قلبياك كم فرائش الله تكبير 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 بارك الله فيكم إله مطابد كينا هذا هاي سيد أوفلاين فيديو محمد سعيد بيكي محمد مبارك محمد بيب محمد قير ولاشن قاري سعد السمن التلفون كذا كوه هاي ولا يعني هو أصلا هنا تكتب تكتب يعني كنت جالس نقول ولا كنت عدد موسي شو ما تقول زي هذا كله عليه هاي سواء نسكت عفي هذا تجي ستة عليه دم يقول كاسو دم يقول ما فعلا ده كأو كسوشيال ميديا دحمر السنة يا أو ممتاز كعود دارتين هي صحابة لسكت عفو وحن نروح الصلاة إلى كدة يصير مرموات وحن روا إلى الهوية نوم العلو مع شمس محمد عبدي وهو كان بحثتي إلى كان هسي مع شمس عبدي وكاتمنا أنت ما أنت محاضر هالك كل حي سنة عديقة أيام مسؤول كله ما حاضر هالك كل شغنا and هذا الكي يقول دبا قبضة ولا ليه هالك الفديان أتبعني إن شاء الله إله أن يبارك لي دمان تينا قبل يرى واحد في الأوغورتون دمان تينا بقول كان واحد فديو وحنو بلاي سدين تنكي وأوغورتون سنكو معلوم بعد زمان وحنين تنشيو إله أن يبارك لي إله أن يبارك لي وعلى بدين يفضل وحني روح أصل لحي وحني روح أصل لحي وحن أمال يا كله تشارك دمال الدين نيكي زيدة وراحو يا شارك سعيد راقي the something we call the halal part of relationship the halal part ماما شارك دمال الدين أفرع يبنع بكتي وحن كان هذا المشروع هذا الديسين the youth can have halal part of relationship to attain from zero before marriage they can have halal relationship to attain from zero And that's the TikTok video or offline can get private key and further private to come here. Oh, and I can't say I'm going to TikTok a month here. I'm all come from like, I'm full Sarai Malahan. I'm all about Putin Baisa. And I'm all about Putin Baisa. Sheikh Mohammed, Sheikh Ibrahim, Sheikh Inyaw. في ما طلعي كميت هاي ما المها يقول فرحة البدن لو شهيدة هاي لي أنا وشغلك لمنيه شغلة يدو وإن عن نسو نفف قولي ونفف ولا لهاي قال يرون رقية دمر إن عن نسو تدكي عن بيديهم كلاهة دجري تولدا تيك توكا إنو قوضا نولين إينا نسألك جرين إن إنه ما أنت الله في قوة القرآن وإلهي مهدي الله يدب بركيه ترتب توقو إلهي وحكبر يا يامين والقوة الجبتان بل إدي مدفع رمتي واللايف بل قوة قليتا وانا ياهي إلهي هين النبدي يالو إلهي هين النبدي يالو عافي ماذا الله ينسيه توركينا يكركينا إلهي حنا بالقليو ديكينا دعاكينا الله يديش فيه إلهي اللي فيه يسيده نايدين نبديه قدر رضا جراء إيها لستاء إيه يا الله ينكي إلاليو إنت آنت قرسنين
خاصة دعانا خاصة لين تكتوك لي أسكالي وقالا انت انا جوثان الهي وحكا بريه يقول حلالة خاصة قبلها ويل أهل دين أخلاق بدن دين وناكسن وضح يدين سارا انت وقتو دي دي جوبة فرانت يدين نقضة أتسكو نوستان هو صالح كان إن شاء الله يسير ويلشو نوال لغيك انت لقى ما قيه الله وصور ريو ان بان بالغ قبا ولقى ما قيه الله وصور ريو الى حي رجي ولا عباد يا ايقبتها رجا الله وناجيو انت بوستي انا دلن هو صالح الله سيو انت الى جوكتانا الله وبركيو هو قلبي يدين بقى بوستان الله كيا غير تبتوغو هذا المرفول يدي جعله تقول لنا وين وقوة النور الله لكن فرياها ملك الموت ayaa tuulo la ka jaraabanaya wuxuu la tagay laba naf oo runtii aan aad u jeclay walaashayna munish mana mustafa allah uu naxariisto iyo walaalkeena zakariya reer tiktok maahayn zakariya reer tiktok maahayn nin tagsi ilaa furuqmaale xoogsadu ahaa ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehelka khayr badan allah siiyo daalkay ka tageen daalka khayr badan allah siiyo xalay waxaa la sheekaysanayay munish hooyade iyo walaalaheed ayaa la sheekaysanay iminkana waxaan filayaa way joogaan horta iyaga sabar iyo iimaan allah ka siiyo waxay tidhi iyada keliya maaha iyo walaalaheed kow laba saddex afar ayaa waxay yidhaaheen muno nagama aanay tegin gurigeenu ugula nooshahay hadalka aad u dhegaysta waanu ku riyoonaa mid walba waxay tiraahdaa way noo timid way nala sheekaysanaysaa tii hooyada haddii aan soo qaado waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii munish gabadhnaday iga dhunkatay markaasa waan ku naxay bay tiri oo hooyo soo adigay dhintay maaha ma nooshahay waxay tiri hooyo waan noolahay allah إلهي وحكى بريا يا جنة الفردوس الله أكبر نوليو جنة الفردوس الله أكبر نوليو كنتي قبضا سدوه يدي ولا الله أصحاب تدين وشيريا وحي أهيت كنتي قبر حتى تبتوك يكجرتي قبر أسترم بي أهيت قبر أن ويسدك تيجن بي أهيت قبر هو يدي دبار هو أي أهيت وحيا مفر بضن ومستغفر أيها من إسي إلهي وحان وقبري يا غيرك سمري من الله سمري إيمان الله كسير إلهي أصحاب تيدين ويجوغان صدر إيمان الله كسير ولا ليال الشيء اللي يراه في السوشيال ميديا سحن أي نوع استعمال له وحد كقرن إيسا مركي قبرنا يويلكو أي نغتغين أي نبتين إذن كين واد أرقى كحذين وواد كوضا بحسين وحيد حد وصارتين أنا هدان إنت كي لغا صاري ما آيو jamaal uddin haddii uu dhinto tiktokiisa laga saari maayo bal waa la sii fidanayaa maxaa looga saarayaa tiktoka maxaa looga saarayaa raallibayda ka ahayn soomaaha geerida gadaasheed geerida dabadeed waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay allah ayda barakeeyo qisa yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago ulkayga ka buuxayso أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه أيام ويا ربحي أركاسا قداش يسيبا لدو دي حتى نقول له تبي أنتو سوى يقول عبيدة ما واحد مغشين غير أنصاري إن جراح عبيدة بن الجراح إنه إيمان أيو ها بي رحم إنه حوال السيدم ياد مغشين ها سوى وهم قريدون مركا وهم قريدون مركاسا وحجر فأبشروا وأملوا ما يسركم وحجر بشاريستا بشاريستا وحيد فرح قلي أنا ماليستا إن أدرك دوتا وحن يبن لها يا حي هل تكتوقوا مو حد دكسونتيين إذا يمكن ودكسونتيين إن يوتيوبك إيو تيك توك فيوسك فرح بضن إلا عقل لقيه لي دكسونتيين صوباها هذا دي جواب ما دكسنتي سوما بشارستا أنا واحد لا يا هاي بشارستا واحد فرحت قلي ما ليستا حجري حك يجري رسول كرير عن صار فرك إلا العجي وردان وحبات ويو ووحليته ورشين وسكري علين
لكن بشاريستا سيدو رسول كوكو بشاري غير أنصار أيام ما أنت كوكو بشاري ليا بشارة لنا واتي غير أنصار لو بشاري رسول صلى الله عليه وسلم عليكم صليا وحوي لله يا حي فوالله ما الفقر أخشى عليكم فوالله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتكم ويري بشارة والله وقوم خير أنصار ما أنت لما حضر يا حبيب صلى الله عليه وسلم أدوكو قرسيهم بانا هاي وحو الله حضر يوائنكو وحو إذن الله يا حي دقينا مفرينجي وحو إذن الله يا حي والله رابتك توقو إن آن والله فخري إذن كي يبقي مايو تير يوتيوب رو والله فخري إذن كي يبقي مايو رارها السوشيال ميديا هكاك رابتك إذن كي والله فخري إذن كي يبقي مايو ها فخر إذا كذا بقي مايو لكن وحدي إذا كذا بقي ودر جيسان والله ودر جيسان ذهب دولار وكدر جيسان والله عافي ما بكدر جيسان واحد ذهب دولار كقارسا أيام حي سطان وإلهي إذا كنا عليه قروح ذا ودلي ذي ذلك عافي ما بقطان والعريسان والعبيسان إن بقول بقصاحتان واحد إذا كذا بقي مالي بركة لو في ريش بتالله والله فخر إذا كذا بقي مايو لكن محل إذا كذا بقي وحال إذا كذا بقي وليه يا حي والله وحو إذا كذا بقي رسول صلى الله عليه وسلم أيان أنا وأنا والله إذا كذا بقي وحو إذا كذا بقي إن الدنيا لا إذين فرا سيدي كوي هر الله فري أو مركا أكتر تنتان سيدي أكتر تمن أو أي إذن هلاكته سيدي كوي هرأي وحلاكتي وحونا لبقيا إن الدنيا لا ينافره الباب ذي لفره خيرات كذي لفره سمضي يضلك إنتو إنو نافره وأنا فرنت هاي وكان ما تقبلهيني يا الدنيا ذي لفري أيكم كالتين الدنيا كان محالي نوكيني إن الدنيا حلوة خضرة والله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا الدون كان أين كعرني والله هو عقار نعان بذل نفس الدنيا قلبي قاد جعل أنك نوانا لنحكيني محالا إنه أفري الدونك محالا إنه أدحكيني ما إنا نقرر إنه حابد هذا ما إنا نقرر إنه وحيد قرنك لي تحاران تدي حلاشي دمية فينظر كيف تعملون إلهي إيجي يا بروحة عائشة عائشة وحاي سميسو سلمة وحاي سميسو ده قصد وكله فرحية وحاي سميان بالويلكي قبض وحاي سميان عافمات كان عمريا إن وحاي كل سميان فينظر كيف تعملون إن أكتب وسطان الدونك حلاش سكرية ورسان قولك سيد غاليه سيو مارت عبادة ديسا إن أكفر بحسطان سيد إن بضل حتى يغفر بحسطان دقنين ويلو راعي وحليه فتاق الدنيا يبقيه الدنيا لك عبسان الله أي إن الدنيا إنه إذن فرو إلهي أيام كبقايا أو آتر تنتان ما تتر تكيب سعودة إن أطر تنتان قبيه سيدي كوي هرعي أطر تمين وإذن هلاكتو سيدي كوي هرعي وحلاكتي ما أنت قبيه إن يقول الشيء نعيقا وانت بعد قيالي يا قبت حبود بونا هيا وانت بعد قيالي حيث انت بعد قيالي إميسا إميسا فقال كن قبيه إن برياضة كبه حيسا بعدها والله هدان إسقاوين لها مليان بانقاري لها ما حجابك الله يقولنا عيا واربطولي قانسينا على وحاسويا لي والله إلهي هيدي بركيو إلهي هيدي بركيو ترتن عيالا قلي سيع الله لي سيدي الوهلي لها فيوس ما كانوا فيوس رادس إذا الكود أجي إلهي بدو كنت داريه قبل هاي النهرالي نيجا هذا هذا بدي جعله إن أنا عنا ترى وان جعله إلهي نهيد سواء نور هاي نور ده هنوني
gabdheheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay hooyooyinkood xataa igala hadlaan waxaa ka mida walaalayaal idinku dheereen maaye gabdhihii horta hore abuurkii ilaahay bay bedelayaan gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa youtube-ka ama markaan ka arkayo carab ah iyo faransiis wallaahi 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 oo aanan garanaynin gabba waxay tidhi mi taqaanaa mayaan idi dhexad intay u qabatay soo heblaayo mihi mihitaay heblaayo heblaayo faransiis cad indi buluuga laashashnaadeer faruuri burburan ayay ahay adiguna hadee qof soomaaliya tahay markaasay tiri sheekh karuga bax waa media waxaase allaha idin barakeeya kowga walaalayaal horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan allaha ilaahay ha idinka koriyo kharash buuda ka dhameeyey kharashkaasna eeg wuuna idin dhibayaa kharashkaasna wallaahi wallaahi hadda idinka toobad keenay wallaahi waa laidinku cadaabayaa allaha cadaab idinka koriyey kow teeda kale dharka dibtooga waa ka duwan yahay dharka kale bannaanka marka la maraya gabadhu waa xijaaban tahay maasha allah gabdho imaamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo debaryo waaweyn baq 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 ayaan waxaan galay meel istuudiyo aan ka duubayay ayaan u galay wiilo badanoo daawanaya markaan arkaa idi war kuwaa ningiriiskay ku nool yihiin waa qaahiray ogow ningiriiskay ku nool yihiin wiilkii wuu qoslay baashii dabiyeen markaan soo galay sheekh waxaan yidhi kuwan kuma noolee halkaanay joogaanoo adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko annaga markay nala joogaanna waa kuwan calaamadaasi iskale munaafiqiintaas iskale soo maaha haha munaafiqiintaas iskale mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay haddaad bannaan taagan tahay wadar haddaad tahay masaajid joogtid hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay soo maaha ilaahay uurkiini qalbigiina isku mid ha ka yeelo ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keli allah idan ka yeelo gabadheenna markay tiktoka halka xabe qof walbaa uu dhibsado wallaahi baan ku dhaartaya dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya gabdhaha hadalka fasax ma u ahay waa dhibsaxdan soo maaha gabdhaha aanan ku helaya fiyuuska ilayga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan ilaahay baydan ku daariyeen ilaahay baan ku daariyee gabadha nalkaa intay shidato rinjii isa soo mariso dharkii yaraysato oo intaan keliya horaad intay wax ku qabato nalka intay ku qabato ruxaysaa yay u ruxaysaa ilaahay baydan ku daariyee gabadhaas ogow waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shugaasatid kaama yeelaysa waa cafiifo dhow soone ogow laakiin meeshaas maxaa ka galay hunguri baa ka galay ifiyuus iyo in ay hesho in badan oo laayig ah lacag baa ka gashay rasuulku wuxuu leh sala allahu calayhi wasalam waxaan ka baqayaa fakhri idinkaga baqi maayo waxaan idinkaga baqayaa in ilaahay adduunku uu idin furo waaka waa laynoo furay youtube-kii baa lacaga la wareegaya oo promotion by bagekii la wareegaya oo tiktokii baa maaragtay lacaga la wareegaya oo gabdhahanii wareerinaya hunguriga ka soo riday ilaahay baydan ku daariye gabadha naasaheeda ku heshay lacag lacagtaas maxalaal baa gabadha barideeda ku heshay inay ruxdo oo weliba hees amerikaana heesta waa xilya nijaasoo ilaahay lagu caayinaya gaal ah ee ku raaxaysanaysay qaalays eeg iyadana way ku raaxaysan dadkana way u gudbin ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa ilaahay baydan ku dhaariye lacagtaas maxalaal baa ilaahay waxaan ka baryay gabdheheena lacag xalaala allah ku irsaako waan rabnaa gabad walbaa in ay daragto rasuulka fakhri noogama baqin wallaahi fakhri aan idinkaga baqi maayo waad dargaysaan ilaahay waxaan ka baryay gabdheheena khasaa'inta ilaahay allah ka irsaaqo ilaahay khasaa'intiisaa ka darjiyo gacan binaadin iyo gacan youtube ilaahay uma baahiyo maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leh sal allahu calayhi wasalam alaa unabbi'ukum alaa unabbi'ukum wuxuu yidhi alaa xigguu la hadlayaa eega gabdhiyo suu diintu rasuulka idiin ammaanay alaa unabbi'ukum bikhayri maa yaknisu lmar'u almar'a fi saalixa ragyow ma idiin sheegaa waxaad hanataan waxaad maaragtaa u dhididaan u shaqaysaan guursataan daba socotaan gollonkii laabta gashataan waxa u khayrka badan
ragii waa yaab dhegay taagaya noo sheeg yaa waay waa abubakar waa cumar waa cusmaan waa cali ridwaanullaahi calayhim noo sheeg wuxuu yidhi waa gabadha wanaagsan akhlaaqda wanaagsan allah ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas allah idinka wada yeelo waa tihiine allah idiin adkeeyo wallaahi uurkiina waa wanaagsan yahay ilaahay ha idiin adkeeyo uurkiinana allah idiin wanaajiyo rasuulka wallaahi inaanu fakhri nooga baqin marnaba fakhri noogama wanan baqin laakiin youtubekan iyo social mediahan tiktokan kuwan indheheennii aanan iimaan kale lahayn iimaankeenii aan saarnay ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha godigooda iyo guryahooda allah ugu geeyo wax xalaal ah wa ogaho in badanna guur bay ka raadiyaan in badanna shaqi ayay ka dhigteen tiktoka dhibaatada kale uu leeyay youtubeku waxa waaye gabdhihii wixii ay qaban lahaayeen shaqooyinkii oo dhan way iska dhaafeen wiilashii shaqooyinkii oo dhan way iska dhaafeen nin walba nali wuxuu soo gatay waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay inta hoolka ku jirta in leegaa banaanka taagan baa la leeyahay iyagana waxay rabaan ilaa oo ilaa waxay dhaheen laaban mayno ilaa aan soo galno ma ahane marka waan idin gabagabaynayaa qaarkiin waa laidin fasaxaya dhammaan idilkiin aad maqashaan gabdheheenna waxay aad iyo aad iyo wiilasheenna ugu farxaan markay dhigayaan tiktokan arkaa safarada la aadayee waxay aad iyo aad ugu farxaan waa social mediahan iyo waxa ay ka helayaan iyo magaca ay ka helayaan laakiin waxaan idin sheegayaa waa farxad khayaali ah wey rasuul ilaahay wuxuu inoo sheegay laba shay in lagu farxo labada shay ayaa rabaa maanta ballan inaad qaadaan inaad qaadanaysaan ood ku farxaysaan waxaa dhahayana waa ilaahay haddii shaydaan uu yidhi youtube iyo social media iyo trib la aado iyo isdhexgal iyo baatii la dhibto ayaa lagu farxaa ilaahayna wuxuu ina leeyahay qul rasuulkaa la dhahaya sal allahu calayhi wasalam qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun allah taasu haddii aan qaadan lahayn waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi oo qur'aanka ah iyo wa biraxmatihi oo diinteena islaamka ah fabidalika falyafraxuu gabdhaheenna iyo wiilasheenna taa ha ku farxaana huwa khayru mima yajmacuun wallaahi waxa ay kalay ururinayaan ee dollar iyo dahaba alaaba dara faashanaa makeup adduunyaha gawaarihi guryaa wallaahi waxaa ka khayr badan qur'aanka iyo diinta in lagu farxo waxaa la yaabay qur'aanka la akhrinayaynu ku daalay xaggee farxaddiisa seen dadku u tusnaa allah ina dhahaya ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmuminiina aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofkii qaata oo akhriyo ku tadaburo barta ku camal falaa yahdii lilatii hiya aqwam hadal hadal iyo ficilba wuxuu ku hanuuninayaa waxa ay jecini midka ugu wanaagsan haddaad guur rabtid qur'aankaana kugu hanuuninaya haddaad shaqo xalaala rabtid oo barakayso qur'aankaa kugu hanuuninaya haddaad rabtid dhaqaaleyi business inaad samaysid sidoo kale waxbarasho haddaad rabtid wallaahi haddaad rabtid inaad hadashaan oo hadalkii caadiga ah afka kala qaataan wallaahi qur'aankaata wanaagsan kugu hanuuninaya oo ku dhahaya waquuluu linnaasi xusnan waquuluu qawlan sadiida teeda kale markaad qur'aanka sidaa ugu faraxdid ood ku dhegtaan wayubashiru lmuminiina aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira jannuu kugu bishaareen kow midda labaadna waa maxay waa islaamka cumar baa dhahaya siduu walaalkeen idoo sheegay iyadoo ingiriis ah wuxuu yidhi radi allahu canhu kunnaa adillaa faacazana allahu bilislaam faida btakayna alcizata bigayrihi adallana allah waxaanu ahayn qoob daliiliin ah xaqiiriin ah jaarka aanan ixtiraamin xaaraan cunyaal ah xalaal aqoonin guur xalaala garanaynin gabdhaha ku aasa nolosha dad waxaanu ahayn litoari raacayaal ah faacazana allahu bilislaam islaamku ilaahay mookeenu nuu cizeeyey oo uu sharaf noogu yeelay gabdhihii waa kuwaana maanta maasha allah waa raggii iyo waa ka la simay waad aragtaan oo xaasas looga yeelay oo weliba toddobaatan iyo shan la siiyey hooyada xaqa ragga ay ku leedahay
soomaalida garan gabdhihii waada xajaarkii waada arkaa sida loo ilaalinayo xataa uu yidhaahdo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam jibriil baa igu soo noqnoqday ilaahan umaleeyo jaarki uu jaarkiisa dhaxlayo allah ida dhowro islaamkiina waa kaa fa acazana allahu bilislaam islaamku ilaahay nagu cizeeyey fa in abtaqayna alcizata bigayrihi adallana allah haddii meel kale cizi aan ka raadino aana qisqaawnaasho waxaan dinteeniina farin jirkeennio aanu bedelno dhaqankaalo aynu raacno wallaahi haddaan cizi ka raadino ilaahay wuuna dullaynayaa sida in badan uu dulleeyey ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale 1100 walaasheena muniish wiilaalkeena zaki allah u naxariisto ilaahay jannadii ha geeyo dembiyadoodii allah ha dhaafo hooyooyinka hooyaa joogta iyo gabdhihiiyo ilaahay waxaan ka baryay sanad iimaan allaha ka siiyo iyo inta kale dhimatay wiilba haddee halkaa istaajiyo wuxuu yidhi maxamed maxamuud wii la yidhaahdo youtuber ayaa dhintay inaan sheegaa rabaa haloo duceeyo gabar ayaa ninkeedii sidoo kale haddana haddaay tiri gabar baa waxay tiri haddaay waa ninkii baa iga maqan waa ninkii baan isku xunnahay soo duceen halkan hooyooyin badan iyo ducooyin badan baa ku qoran kulley intaan sheegayo inta laga maqan yahay allah u soo ururiyo inta ay isku dhegan yihiin rag ilaahay maslaxay ha dhexdhigo inta ubad la-aana ubad saalixa allah siiyo inta xanuunsan allaha caafiyo maanta halkan culimaad joogto fara badan wallaahi hooyooyin qalbi wanaagsan baa jooga waktigan waa waktigii makhribka uu dhowaa oo ducada waa la aqbalaya kulanka waa kulan barakaysan waxaan rabaa in aan ballan kala qaadanan doonayaa reer youtubeley iyo reeraha fiirsada iyo inta ku jirta ilaahay weeda ku dhaariye waan ducaynayaa ducadana waa la aqbalayaa wax ka khayr badan baad helaysaane youtubetiktoka ma joojinaynaa reer tiktok ma joojinaynaa niikiska iyo qaawnaanshaha ma ka tirtiraynaa beryahan qur-aan badan baad soo geliseena khayrka ma ku fidinaynaa inta ballan qaadaysa gacantii tarto wallahi waan ducaynayaa ducadana waa la aqbalayaa gacmaha ii taaga gacmaha ii taaga intaan hadday hagaagsanaato wallaahi nayrooga roba udaaya xa u barakaysan ballan miya ballan miya ilaahay haydu barakay gabar walba oo ballan qaada in ay waxa ku dhex jira tiktok ee qawnaashihiisa ruuxa iyo heesaha ka bixinaysa ilaahay baa arkay ilaahay waxaan ka baryay wax ka khayr badan allah siiyo dembigeeda allah dhaafo haddaanay guursanin guur xalaal ah guur ay ku degto guur ay ku dhawsato guur ay ku dhimato ilaa ay dhimato ay wada jiraan ilaahay waxaan ka baryay jannatu firdows allah idin geeyo idinkii waalidiintayba inta dhimatana allah u naxariisto inta noolna allah dhowro dadka bannaanka jooga ee faraha badan may soo galaan miya okay ogeysiiskan yar kadib allah idin barakeeya aad iyo aad baanu idin jecelnahay mar walbana waa idin ducaynaynaa kulan kaloo ka khayr badan oo ka badan ayaan rajaynayaa in aan isliyahay camal aan ku qabanno waana lidin soo ogeysiinayaa in badanna way imanayaan soo maydan gara ballana idin qaadaynaa inaan mar kale haddana waa dhinan fasaxeena insha allahu tacaala abubakar aada kugu dhiibaya si tartiib oo qurux badan ducadana allah idin aqbalo mar walbana waa idin ducaynaynaa wallaahi afka keliya maahane qalbigaan idinka jecel lahay allah idin barakeeya allah idin dhowro